jacaylku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto waana waxa ugu adag ee la kasbado waana waxa ugu xanuunka badan ee la waayo xushmad la-aan jacaylku waa uluma daryeel la-aan jaceylku waa caajis daacad la-aan jaceylku farxad ma leh aaminaad la'aan jacaylku waa mid aan deganayn goortii aad tiraahdo qof waan ku jeclahay waxaad balanku sameynaysaa qofka qalbigiisa waa inaad ku muujisaa ficil si aad u caddayso jacaylkuma ahan kiiro keliya jacaylku waa ficil jacaylkuma ahan dareen kaliya jacaylku waa daryeel qofka sida dhabta ah ku jecel wuxuu ka hor istaagaa inaad dembi samayso qofka aan sida rasmiga ah ku jecleen wuxuu kugu dhiirigeliyaa xumaan iyo inaad dembi samayso dad badan oo aragtida wejiga keliya wax ku jeclaadaa gadaal bay ka qoomameeyaan sababtoo ah jeceylku marnama kama dhasho quruxda wejiga balse quruxda qalbiga ayuu ka dhashaa intaadan qof jeclaan marka hore fiiri inuu naftiisa jecel yahay haddii uusan naftiisa jecleyn adiga jecel kuma siin karo ee iska ilaali goortii qof uu ku jecel yahay ma aha had iyo jeer in ay afka ka sheegaan waxaad markasta ka garan kartaa habka ay kula dhaqmaan haddii qof aada isjecleedeen kaa tago ha murugoon hama tagin ha isgubin hana isdilin cuntadana ha ka soomin heeso badan ha isku maaweelin fiiri naftaada inaada nooshahay oo neefsanayso kadibna horey u wado noloshaada u sheek qalbigaaga in uu qofka kaa tagay ee aysan e, ruuxdaadi kaa tegin ha u bedelin midabkaaga iyo e, naftaada si dadku kuu jeclaadaan ahaw qofka aada tahay dadka saxda ah ayaa ku jeclaanaya dadka sida dhabta ah isu jecel si sahlan kuma kala haraan haddii ay jirto boqol sababood oo ay ku kala tegi karaan ogi karaan hal sabab oo ay ku wada joogi karaan